lagula dalmarayingiriisaanu caraysaa gaaljecel wxma qaban kartid aniguna ilaa kismaayadean ku soo laabanaya soo dhowaada gefka uu galay aamiin jesow iyo beesha gaaljecel oo la qaadatay iyo beesha ay ka galeen oo walaalaheeda oo xalana lagu afduubtay dhowr qof oo beeshaas habargidir u dhalatay beledweyne iyo kismaayoba looga afduubtay ayaa rabaa galabta inaan dul istaago inaan dulmiyana ma rabo gaaljecel inaan u hiliyana marraba habargidir laakiin runta iyo xaqiiqda meesha ka jirtaan sheegayaa maantay labaana u kala qaadayaa qodobka koowaad intaana kuu geliyo qodobka labaad warieg sheer garee arrintan waa xasaasi arrinta ku jirtaan maanta kuu ifinayaa toosh kuugu daarayaa sababta uu hadalkan wax dhaliyaan toosh kuugu daarayaa kuu ifinayaa haddaad been umalaysana waad soo baari doontaa amin jeesow shir jiraacid

soo dhawaada marka arinta arrintan dhalisay waa weryaha xiran oo ammiin jesow iyo beeshiisa u doodayaan caawo waxaan rabaa ina idiin caddeeyo arrintaan inay khawaariijtu kul lug leedahay oo qhawaariijta ay rabto dagaal in lagu baajiyo ammiin jesowna loo soo dhiibay yaa u soo dhiibay ammiin jesow marka guruubkii sii fadhiyey meeshan dhul gariirku ka socdo la yidhaahdo turkiga oo aa u malaynaaya mayaku dh dhulgariirka inuu la tegi doono cuqubaday soomaaiya ka galayaan guruubkaasaa u soo dhiibay xildhibaano kalaa la wada adigaa wejiga kabkuugu xirnaa jirtee sheegaa la yidhi wuu sheega ilaahay siduu ugu og yahay barnaamijkan markaan dabagalay oo dabagalay oo dabagalay qawaariju salka la gala qawaariijtaasna waxay rabtaa beelaha hawiye oo dagaalamaya in la iskaga hor keeno tusaale yaraan ku siinaya gaal jecel markuu maxalay afduubtay saddex qof oo habargidira habargidirna waa niman iska gacmi fuduuda ay wax dilaan ama wax afduubtaan tiro badan way soconaysaa bahasho markaas yaa isku dhacay laba beelood oo gaal jecela soo kala xaliya iyo kala dhex gala a imaanaysa yaa meeshaas marka maarata ku hela firaaqo iyo nasiino qawaariji oo dadka awalba gumaysanaysay aa ku helaysay ninkaa la yidhaahda aamiin jeesow haddaad iga yeeli laheed iyo haddaa iga diidi laheed هداد يقول شعلان الهاد هداد يقول نعي الهاد وحو يا نمال يرى قواريج وماسيج وحو أشاقين يا نمال سياسيين أو أي كان قواريج تلا شاقيست حل بارنا بادن يكويين حل بان كي أو سقر بارنا بان كدع دواقاي أو عدي فنانين تهد كسو جيدي كسو جيدي أيا كوشرا دو سودو غادمر هدي بارنتان ay gaal jecel la qaataan ammiin jeso warkiisa horta gefyey galeen gefyadaasna waxay ka galeen beel walaalahoodan waxba u dhimin ninka xiran wuxuu u xiran yaha dowladda soomaaliya dowladda soomaaliyana habargidir maahan abgaalna maahan gaaljecelna maahan majeerteenna maahan ogaadeenna maahan isaaqna maahan soomaalina maahan waa ummadda soomaaliyeed masiir ka wada dhexeeya weeye masiirkaas ummada soomaaliyeed ka wada dhexeeya ayuu u xiran yahaa ninkaanu haddii maanta marka la isku dayo habargidir oo u xiran yahan ninka waryaha waa ristarqawaariista arrinay waddo weyn tusaale yaran caawidi siinaya amiinjiisu markaan taas uga soo gudbo oo gafiye ka galay beel walaalihiison weligeed wax u dhibin gaaljecelna aan walaalanaho saaxiibanaha weliga nagaanan is soo gaarin deegaana naga dhexayn or deegaan xataa ma wadaagno dhankaas shabeellada hoos ahaa waa ka wadaagnaa laakiin dhankan shisha xawaalada noo dhaxeeyo iyo baadacadda noo dhexeeya soo dhowaada marka walaalahay gaaljecel hadday ammiin jesow oo nuucuu yahay aan naqaano baarlamaankale uu ka dhex yahay aan naqaano hadday la qaataan gefkaas oo ay gefkaas maanta la qaataan waxay gef ka galeen been walaalahoodan waxba u dhibin oo ay ku sii adkaystaan waliba ay gef ka galeen waxay u eedoobi doonaan oo nin walbaba geedku gaaramire ka goosan doonaa ndad aan waxba u dhibin ayay kaakicinayaan n dabdansan haddaad shidid uu ololaa n dad dabdansanayna ololinayaan jesow iyo groubkiisa n waxbaana la isla walaaqan doonaa waa sida xaqiiqdii runtii laakiin beelaha la ysku dhufanayo waxaa iga sii daran nimanka qawaariista ah oo u shaqaynayoo qarsoon oo u yahay tribal ancu acens u yahay ninkaan la yidhaha jesow oo waliba galjecs u shaqaynadowladdaaso u shaqan nimankaana u shaaynay tribalaency u yahay waa forbal aency waliba oo farmaajna groub la yahay inaa dadku arki aayaanfahmina waayaan waa maanta xil guntada waxbuu kasii hordhacaa waxaan idiin sheegayaa arintan waxaa soo dhiibtay nimankaan la yidraahdo qawaariijta waxay u soo dhiibeen laba war aamiin jeesow labada waray usoo dhiibeen mid wuxuu ahaa iraan tahliilo adeer u ahay anooo ka hadlaaya owaa ka aamusteenaa laygu eedeeya dadka lagu eedeynaya u badnaa goormuuka adla madh gabadhii adeerkaanu ahaa xigtadyai aheyd waxaa dilay xasan sheekh iyo in cabdishakuur sheih shariif micnaha muugacooda muuse sheegiaaasheegn siduu wark udignagdowladdii maxamed siyaad bare ma arki jirteen qof inta la dila darajada la dur saaroo la dhihi jira maamed siyaad bare naga dilay saasa ikraantliildaaljecelokaga maqanayaadilay فرماتي مدّلي لي فهد نمدي ودفاعي ودفاع فيري واحد اللي حصل شيء غير عبد شكوري الشيخ شريف نمكي كان بين كمركز ودي ومعارض كاها ايا ان كد لي معنى هذا قضب كلبه وحجري ولو سو انت اللي بري لها انت وح بري لها انا قال لي بري وح سو ديبه وقضب ان تاسونا <applause> وحي دليسا ان قال جعل ضط مساكين وشعبه ay aduugo darisdegaaod wax ka degaay aduu aada iyo aadaan uga xumahay laakiin soomaalidu waa inay fahantaa arrintan inay qawaariij lagu leedahay qawaariijna loo shaqaynayo jeesow ninkii beledweyne inta tegey qorya booshis ku soo sawiray qawaariijta laba baabuur u geeyuu ahaa inuu dagaalka galay oo cali jeytuuna ka dhicinay inuu dhankaas u gudbo oo gaaljecel micnaha wuxuu rabay cali jeyti inuusa dhankaas u gudbin oo cali jeyta uusawaqooyiga ka dagaalamin jeedkiisu ahaa wuuna sameeyey baledweynuu tegay laba baabuurna wuu soo siiyey qawaariijtii wuuna ka soo laabta h jesow waa tribalarency wuxuu u shaqeeyaa awaariijta ninkii aaneogow maantay ninkii ogow ku tasho waa saas jesow maantana wuxuu eed ka galayaa beel aan waxba u dhibin oo aan wax lagu eedayn kara jirin alcadaala habargidir maahan oo kligiis waa nin shasiya dowladd u sayadowlad ushaynaya ree habrgidirna waa dad kale oo rayada oo tira badan mahad salaad habargidir waa yaaaadabrgidir wyalan dowladi usanadwladun masiirkii soomaaliya ka dhaxaysa beri wuxu ilkaas qaban karaa jesosaadanbuu qaban karaa ninkaan la yidaado waxaa la eedaynaayoo dhan ma ahan ishee qabiil maahan waa dowladd in lagu aedeeyaa dowladda sidaba maxaa cabdulaahi farmaajo markaa eedayn jirna mareexaan m eedda iska lahaa malahayn dee mareexaan eedda ma lahayn maxaa cabdulaahi farmaajo wax qaldaayay fahadyaasin markaa aan dowladda uu ku jiray reer waxsana eedda iska lahaa ma aha reer waxsan eedda ma lahayndee niman dowladdii ku shaqaynaaya ama adambi ku galaa ama wax wanaajinaynimankaasa lagu eedeyna alila sheega waa ceeb amiin jesow wuxuu farta ku tilmaamay oo qawaariijtii sideesii uu yidhaa lasoo laayo dad dhiigoodana hala galo habargidir ha la soo laayo oo gaaljecel ku yiri gaal jecelna kamaysa fiirsan banoonigaas <muchas> jambalkaa oo qawaariijhta u soo dhiibtay jeeso way horay u qaateen walaalahoodayna gafuga galayaan labaa gaal jecel marka mid u furan inay ku adkaystaan oo dhahaan habargidir waa la dagaalaynaa beerkaan kala baxaynaa inay yidhaahdaan way u furanta inay dhaqankooda iyo cuqaashtooda iyo ganacsatodooda iyo dadka caqligana inta yimaadaan inay inta soo hadlaan ay yidhahdaan habargidir eednagama gelin annakuna inaan ead ka galna ma rabno haddaan hadda eed ka galnay oo u gafnana walaalaheen waxaa ka maqana waan la raadinaynaa dadka la afduurtana waan la raadinaynaa dad wada dhashaana dhiigbaa naga dhexeeya dheecaanbaa naga dhexeeya dadbaa naga dhexeeya ganacsigaa naga dhexeeyay wax walbaa naga dhexeey inay yidhaahdaan labadaasaa mid u door furanta haddii laga waayo kulligoodoo dhan qawaariija u shaqaynayaan kulligoodoo dhan qawaariijay u shaqaynayaan waxayna bannaysteen beel aan waxba u dhibin dhiiggeeday banaysteen

annaka dowlad la'aantaa dannogu jirtay runtaan idiin sheegaynaa dowlad la-aantaa dannugu jirtay ilaa kismaayaan jooga anigi ilaa kismaaye ilaa waxaan jooga gaalkacyo dowladla'aantaa dan igu jirta anigi intaasna ama xoogaygi aniygu tagay intaasaan joogaanigijidkaadheer waaa yalaaabaalaoo sbarada harciyeysao aalamiga taala maantay waxaa laga rabaa beesha gaal jecel inay dib isugu noqoto oo raaligelin soo dhiibto dowladdu dadka shacabka soomaaliyee dan ugu jirtaa umadda somaaliyeo ddanugu jirta id gooniya dan uguma jirto habargidir dowlad la-aan haddii maanta la yiraahdo walaahi waxbay qabsanaysaa shirkadaan ka furannay dabaqyaan ka dhisanay guryaan ka dhisanay ninkii tabarlaaana noolaanay waa lays jiiraya waliba runta heegna ewa dowladd u baaanaadiga aniga maaha dada hadhow buudka lala dulmari rabo aa dowlada u baahan

waa kuugu soo celinayaa jesowo dowladda adaa u baahan ee dowladda anigu uma baahni dowlad la'aanta haddii dowlad la'aan noqdo hawiye adigaa ugu liita dad jesowo buudkaa lagula darmaraya o ingiriisaanu u carraysaa gaaljecno wxma qaban kartid aniguna ilaa kismaayadeen ku soo laabanaya oo ilaahay gu og yahay